sayid maxamed wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo sacmadeeqo oo buu hoodle ka xigta dhinaca waqooyi. Wuxuu dhashay guga la yidhaahdo gobaysane. Cabidhuux oo aan weydiiyey oo isku filahaayeen wuxuu igu yidhi laba habeen oo isxiga ayaanu kala dhalannay, laakiin waxa ii sheegay markuu hadalkaa lahaa in idhaahdo keeba habeen weynaa labadiinna. Cabidhuux wuxuu yidhi anna Buqraas baan ku dhashay, isna sacmadeequu ku dhashay, waa laba balli oo magaalada buu hoodle labada dhinac ka xiga. Halkaa ayuu ku koray, dad iska reer baadiye ah oo geel dhaqankoodu yahay geel iyo faras iyo xoolo, magaalana safruhu ka imanayeen oo berbere iyo safruhu uga imanayeen. Halkaa ayuu qur-aanka ku bartay. Wadaadadu waxay yidhaahdaan nin wadaad la odhan jiray kul qur-aan ayaa qur-aanka baray. Marka wax haddan lama sheegin markii dhallinyaradii joogtay ama raggay qur-aanka wada akhrisan jireen, wuxuu kaga firfircoonaa oo kaga duwanaa ma ay sheegin. Laakiin wuxuu waagi dameeto wuxuu jeclaa fardaha fuulaankooda, oo dee fardaha iska badan ayaa isaga iyo caruurahaas uun hadba maalintii dhinac u eryaayeen. Markuu qur-aankii bartay, waxaa loo bixiyey macalin, oo macalin maxamed baa markaa loo bixiyey. Dee ciddaasu iska dhex mushaaxayay. Markii xigayna wuxuu ku taxmay sheekh la odhan jiray Abuukar Foldheere oo caalim ah oo malaha mindhay Ilaahay wax ku shubay. Maxaa yeelay hadal baa laga hayaa sayidku, wuxuu yidhi ceelka walwaaleed cilmigii sheekh Foldheere ayaa buuxin lahaa oo kaleeto, hadalladaasaa laga haya. Dhowr meelood buu tegtegay oo maaragtay muxuu ayaan ka fogfogeyn. Dadku waxay yidhaahdaan Xamar buu tegay oo Masar buu tegay, waxaasoo dhan anigu ma waafaqsani oo kama maqal daraawiish kama maqal, ma waafaqsani yaan oranne daraawiish kama maqal halkaasuu tegay. Adiguna wixii aan daraawiishtu oran ma qaadanaad? Ma aan qaadan, maxaa yeelay daraawiish baan rumaysnaa raggii haddii isku xeernaayeene uu cilmigiisoo dhan hayay ma ay sheegin meelaha la sheegsheego. Dabadeed cilmigaa markuu bartay dee nin hana qaada ayuu noqday, ma hubo inuu guursaday iyo in kaleeto, kala garan maayo, daraawiishna ma weydiino, arrimadii iseegtay ayay ahayd. Markii xigay niman kooxa ayay israaceen, waxay u kaceen xajkii inay berbera ka dhoofeen iyo inay saylac ka dhoofeen iyo inay tujaro ka dhoofeen, kala garan maayo, laakiin waxa uun igu dameeyey inay xajkii tageen. Raggaas waxaa lagu sheegay 11 rag nugaal ka tegay oo wax ku barta ayayna ahaayeen, qolo walbana waa lahaayeen. Shiikhaal baa ku jirtay oo reerow xasan baa ku jirayo, dhulbahantaa ku jirayo, ugaadeen baa ku jiray, rag badan oo adiga cilmigaas isu geeyey ayay ahaayeen. Markii ay tageen Makana kolkii xajiyeen, wuxuu goostay isagu inuu la xiriiro Sayid Maxamed Saalax oo dariiqada saalixiya madaxu ahaa sheekh Sawdaan ka yimi oo caalima. Waxay fariisteen meesha la yidhaahdo Barxatu Rashiidiya. Haddan meeshaa waa la baabiyey, laakiin masaajidkii weli waa dhisan yahay. Anigu sanadka waa tegey, haddan 2 bilood ka hor ayaan tegey meeshii, masaajidkii weli waa dhisan yahay. Hase ahaatee guryihii hareeraha ka ahay waaga la seexan jiray oo dhanjid baa maray oo waa la burburiyey. 4 sano ayuu joogay baan maqalay meeshaa la yidhaahdo magaalada Maka uu wax ku baranayay. Xilligaana xoog waxa u socday dagaalkii mahdigii Sawdaan, Sheekh Maxamed Almahdi dagaalkiisi ayaa socday. Ninkii ka yimaada meesha ama baayic mushtari ha uga yimaado ama xajka ha yimaado ama sayidka maaragtay muxuu Sayid Maxamed Saalax ba ha u yimaadee, warku wuxuu ku ahaa sidaynu maanta idaacadaha u dhegaysanno ayaa warku ugu imanayay. Marmar waxaan is idhaahdaa madaxa Sayid Maxamed wuxuu ka qalin daarsaday Sheekh Maxamed Almahdi. Muddo 4 sanadood ayuu joogay. Raggii kale qaar baa ka yimi, qaarna way ku hareen. Waxaa ka mid ahaa raggii ku haray Sheekh Axmed Fiqi oo abgaal ahaa ayaa ka mid ah. Waa ninkii markii dameeto gabayadii uu ku tirinayay wax badan joogay maaragtay dariiqada. Sheekh Axmed Fiqi naxariis Allah siiye wuxuu ku dhintay beled weyne meel u dhow meel la yidhaahdo Hilo Qajaabur ayuu ku aasan yahay.
markuu ka soo noqday xajkii cadan uun buu yimi, maxaa yeelay dariiq kale too la maraa markaa ma jirin. Cadanna Soomaali badan baa deganayd, ilaa 20,000 oo Soomaali ayaa deganayd. Ha deganaatee dooyaha imanayay bari iyo galbeed waxay ahayd magaalo uun Soomaalidu u badan tahay ayay ahayd. Haddaynu taa ka soo gudubno, waxaa la leeyahay Cadan markii uu yimi kolkuu arkay gaalada meesha marmaraysa iyo cara qabatay, marmar buu ku sigtaa inuu dhagax gurto oo ku tuuro gaaladaas meesha marmaraysa. Hase ahaatee qisada la sheegaayo yaab kale waxay tahay, mid Farenji baa ku yidhi dallad qurux badan buu watay baa layidhi, maka kala yimiyo dalladii baa mid damcay inuu ka qaado oo malaha u quuri waayey. Dawladdii buu balkeen dalladaada aan arkee malaha turjuwaankiisi baa u sheegayo isagoo afka gaal ma aqoonne, kolkaasuu sidaa ugu muday dalladii sidii nin la dagaalamayo. Adigu meeshaan xoogaa rabshada ayaa ka dhacday. Hase ahaatee bacdamaa magaalada Cadan Soomaalidu xoog ku lahayd ama dekedaha ay ka shaqaynayeen rag fiicna la joogay, adigu uun arrintii ma sii socon, layska dhaaf. Halkaa dadka qaarkii waxay yidhaahdaan magacan la yidhaahdaa Maarmulo of Somaliland halkaas ayuu ka raacay, oo gaalkaas maalintaa ayay ku yidhaahdeen ila ka daawadaad suufiya oo waalan weeyaane. Laakiin daraawiishi waxay leeyihiin markii uu berbere ka soo degay xoogaa alaaba ayuu watay, alaabtii ayuu wuxuu yidhi cashuur ka bixi. Kolkaasuu gaalkii ku yidhi adigu markaad halka soo degtay cashuur ma bixisa, yaa kaa qaaday? Adigu meeshaasa hadal ka dhacay, ninkii turjubaankaha ayaa ku yidhi war inaka sii daawadaad waalan weeye, halkaa ayaa magacu ka raacay. Waxaa la yidhi afkuna waa Hindi, Hindiguna markaa askar baa dhulka joogtay, Hindiga ayaa magaalada Berbera kolkaa degdeganaayo, askarta meesha ka shaqaysa Hindi bay u badnayd. Soomaalida weli gacanta laguma dhigin oo bannaankii ka jireen. Muddo ayuu joogay Berbera, halkaasuu ku guursaday gabadh dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah, taas ayaa la hubaa waa mahdi hooyadiis. Dabadeed muddo hadduu halkaa joogay wuxuu isku dayay inuu dadka waxbaro oo masaajidda ka wacdiyo wax u aqriyo. Waxaa ka hor yimi culimmadii qaadiriyada ahayd, taasaa la isjiiray. Rag badan bay meeshaa isku arkeen, fadhiyo badan baa la qaatay, waa la dooday. Qolo waliba waxay sheegataa in doodii laga badiyey, oo saalixiyadu waxay yidhaahdaan qaadiriyada doodii wuu ka badiyey oo maalintaas maaragtay muxuu ahay bannaanku ku dhigay. Qaadiriyadan waxay yidhaahdeen annaguba magaalada nooga cararay markii dambeeto kolkii aanu maaragtay muxuu ahayay hadalkii iyo aanu ka badin. Hase ahaatee waxa la yidhi nin Sheekh Kabiir la oran jiray ayaa maalin soo kacayo halkaa khamiiskaa ku dhigay, oo wuxuu yidhi haad burhaanak haad burhaan bal waxaa idoo soo dac. Kolkaasaa Sheekh Cali Ibraahim baa nooga sheekayn jiray wadaadka baa ayaa ku soo booday ninkii dharbaaxa ku dhiftay xuisiiddaa sheekha, adigu si fiican baa meesha loogu dooday. Dooda waxaa ka mid ah qaadku waa xaaraan buuri, barida idaha in la cabaa waa xaaraan buuri, sigaarku waa xaaraan buuri, gaal in meel lala joogaa waa xaaraan buuri, caruurtiina inaad geysaan iskuullada xaaraan weeye buuri. Maxaa yeelay markaa dhaymoole iyo majacaysay ayaa ka furaa laba iskool oo magaalada baadiyaheeda dhinaca waqooyi dhinaca koonfureed laga sameeyey. Waxaa la leeyahay maalintii dambeeto ayaa mid Farenji wuxuu soo kaxayay koox caruura isagoo dareerinaya magaalada dhexdeeda, ayuu dhagax qaatay oo gaalkii ku dhiftay oo wuxuu yidhi ilaahu maanta intaasaan awooda. Wadaad looran jiray awgaas ayaa malaha xaalka ogaadayo, kolkaasu wuxuu ku yidhi bal galabtii dambeeto inakeen magaalada bannaankeeda waxaan soo sheekaysanay. Waa la israacay baa la leeyahay, hadallo ayaa dhex maray. Waa ninka yidhi markii dambeeto walle wadaadka haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni, warkaasna waa maqalay. Intaas ayaan daraawiishu way isku waafaqsan tahay hadalladaas oo dhan. Markii dambeeto isagoo koox culamo ah oo halkaa ka raacday ee wata ayuu ka baxay magaalada Berbera, wuxuu sii maray dhaymoole meesha la yidhaahdo iskuul baa ka furaa, niman Faransiisa ayaana dhigaayey oo meesha ku hayay, ciyaal baana meesha joogay. Wiil buu u yeeray, wuxuu yidhi magaca wuxuu yidhi John Father baa la yidhaahdaa. Markii hore maxaa lagu oran jiray Maxamed buu yidhi, go-aan ahayn isagu taa dadkeeni la bedelay maaha buu yidhi, oo beeliba Kristo inaa soo gashay.
horay buu uga baxay oo wuxuu tegey ma jacsay. dhagxanyuu ku tuurtuuray bay yidhaahdeen, kuma sidaahine waa ka baxay oo shiikh buu tegey. dariiqaa markaa ka dhisnayd qaadiriye ah, dariiqadii buu ku dhex dhacay wuxuu waxaa kanaa jiray waxaad yeeshaan meesha ka kacao aan jihaadna oo maaragtay muxuu angaalada ka hortagno, kamay hoos qaadin, waxna uma dhimin, waa saagootiyeen. horey buu u dhaafay burcu sii maray. magaalada burcu xilligaa waxay ahayd ceel xooluhu ka cabbaan, tuulo maahayn, ceel xooluhu ka cabbaan ayay wax ka dhisanaana ma jirin. horey buu u dhaafay Sultan Nuur Axmed Ammaan oo habar yoonis ah oo nin boqor ahaa ayuu ugu tegey baa la yidhi meel ood weyne ka sokaysa. ninkaas ayaa darajeeyey, xoolo siiyey, dhaqaaleeyey. markii dambena wuu ka tegey oo wuxuu tegey meel la yidhaahdo qoryo weyn oo wadaamo goy u dhow, halkaa ayuu xarun ka dhigtay oo ka aasaasay maaragtay muxuu ahaayey dariiqada saalixiya. meel fiican baad keentay baan umalaynaya. marka haddaynu inta kaleeto sheekadiisu way badan tahay ee soo dhaafno, raggii waaweynaa ee ma garanaysaa ee xayndaabkiisa ku xeeraa lagu yiqiin muddadii halganka uu waday ku jiray, baan jeclaan lahaa inaad in yar iyadana nooga taabato. raggii horta raggaa markii jihaad la galaba rag baa dhimanayay oo tegayay dagaalada la yidhaahdo. raggii hore afartii dagaal oo hore raggii xayndaabkiisa ku jiray xoogga lahaa waxay ku dhinteen af bakayle iyo caana xarigle, maya af bakayle iyo fardhidin iyo beerdhiga iyo cagaar weyne, afartaa goobood ayaa horta raggii ku dhintay xoogga lahaa. jid baalina waa ku dhintay. raggii waagi horeetu la shaqaynaaya waxay u badnaayeen qolada tan reelabtigiisa ee la yidhaahdo reer khayr caligeriga ah. marka raggii horeeta ee dagaaladaa ku dhintay wax waa ka hayhaynay, laakiin haddan korka kama hayo. laakiin dagaalkii ilig ee muxuu ahay ilig heshiiskii ilig markuu dhacay raggii ka dambeeyey oo maaragtay muxuu ahayey markii talix loo soo guuray ama muradheero iyo cadadheero iyo halkaa la deganaa ama ilig la deganaa raggii joogay ayaan korka ka haya. idaa jaamiyaad halkaa wax ku kordhin lahayd? wax weyn oo ku kordhin lahaa hadda ma jiraan, laakiin ragga uun Sayid Maxamed la yidhaahdo waxay u badnaayeen niman culimo ah oo sidaasidauu sheegay, markii horena xajka kala yimid markii hore, kadibna xarunta ku nagaaday oo ama qaaliyaal noqday oo xarunta ka noqday garsoorka xaggiisa, jihaadkana wax ka gala oo culimmadu uma kala soconayn nin niman dagaalyahana iyo niman culimo ah xarunta ma aha inaa jihaad markuu jiro waa la wada tegi jiray. laakiin dee ragga ugu waaweyn oo daraawiish marka la yidhahdo ugu waaweyn oo waxaa ka mid ah ninkii loohan jiray Ismaaciil Miro kale oo muqadin ahaa oo dee nin mujaahida ahaa oo raggii dambena dee markii dambe soo caan baxay ahaa. waxaa ka mid ah masalan ninkii loohan jiray Sheekh Yuusuf oo walaalkiis ahaa. waxaa ka mid ah Khaliif Shaah Cabdulla xarunta qaybteedii weyneyd oo koonfurta iyo webiga haystay baa ka mid ahaa. rag sidaa aada u badan baa jiray oo iyo rag aan yani dagaalyahan ahoo shiikha noo sii wadi doone aan markaas sayidka khusuusina aan ahayn, laakiin hadda muqadimiin ahoo dagaalkana khusuusina dee waa rag ag fadhiyo oo dee talada wax ku leh wax la weydiinayo oo nin walba lahaa oo dee culimo ahaa. waa tahay Sheekh Jaama. waxaan ku dari lahaa Nuur Xaashi nin la oran jiray oo Warsangeli ahaa, Abshir Dhoore oo aad maqashoon sintihiin oo maaragtay maxuu nin Cumar Axmed oo raggii dariiqada ka talin jiray ahaa, Xaaji Suudi Shabeele, Ibraahim Boqol, Ibraahim Xoorane maaragtay muxuu ahaayey Caamir Cagoole, raggii maaragtay muxuu ahaayey maqaawirta ahaa Cabdi Warsame oo isaguna maaragtay hadda waa dhexdaasa ku dhintay magaalada Ceergaabo, Cabdi Nuur Xidig. raggaa lama tirin karo. waxaa ka mid ah Jaamac Seed ninka la yidhaahdo maaragtay muxuu ahay amase reer Seed oo dhan. waxaa ka mid ah Maxamuud Xoosh, waxaa ka mid ah oo Cabdille, waxaa ka mid ahaa maaragtay muxuu ahaayey bismillaahi raxmaani raxiim raggii haddaan xusuusna ya Xaaji Maxamed Cawl ayaa ka mid ahaa, Xaaji Maxamed Cismaan Boos ayaa ka mid ahaa raggii maqaawirta ee dagaalka waagii dameeta oo waday. laakiin gabayada markii la akhriyo
ninkii doonaya ragga inuu barto gabayadu ka heli karaayo gabagay ku jiraan waa in gabaga xaggiisa loo noqdaa. Waa tahay aw jaama bal markan aan fiirino ragga gabyaayada waxa dhacda inay hadiyo jeer nin waliba istilmaamo. Sayidkuna wuxuu ahaa gabyaagii malaa ugu weynaa qarnigaas aynu niraahno uu jiray. Ma jiraa gabay uu ku sifeeyey naftiisa iyo ninka uu yahay uu isku sheegayo qofka uu yahay xaashi gabayga sowmahaba la yidhaha sowmaha waa gabayadiisa waxyaashuu af soomaaliga kusoo biiriyey iyo suugaanta iyo ka mid taho gabayadaasi gebigoogu badankoogu waxay ahaa sowmaha kiian waxa weyn wuxuu kusoo biiriyey weeyaan waa tayaan maqal markaa gabaygii baa nin wadayaa nin ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya ashahaado loo qoray nimaan kale ilaa weynin oo aan inkir ahayn xaq waa la ogolaadaa. Nin salaada awqaada faral u adibuunaya oo dagada uufinhayo ugubka sooca ugubka dhiibaya oo aan afurin soonku waa bilaha iidid. Adduunyadii iyo xoolaha ninkii aragti dhiibaya oo inuu ohohe yidhaah ka istixoonaya oo aan bakhaylnimo abkii lagu ishaaraynin niman diinta aafo u gelayn aakhiru zamanka oo aan amxaarada sidii oba u yaacaynin oon gaalka oorada ku taal u askaruunaynin nimanan abuurka soomaaliyeed ka anfitaagaynin oo aan ajuurada kufriga ugu adeegaynin oo aan ardiga beesadeed u ashka toolaynin nin jihaad uhuuminahayo ubka sooca ubax nin jihaad uhuuminahayo ubaxa loo saaray ingiriiska ayga ah ninkii ugu uneexaya oo libin ajri la soo helo or iyo geeraar leh niman yahow aqoon xumadu waa ardaalnima ee aan saraarma fiicna ah runtaa lagu arooraay ninka ayniga lagu yaqaan soo islaan maha shir agugay waayeel abyamay tala ashaadooday irda jiqa albaabba isku xidhan ee la bixin waayey xaajada afraha duubatee loo ulmami waayey nin aqoon leh aw iyo haddii odaya loo saaro inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado ninka maalintaa ka arrinshaa aakhir soo maaha. Uuda qaylada haddii uubatadu yeedho sangootiga ilwaada leh haddii agabta loo qaato awaaraha buskale maalintuu xamar abraaraayo maantii warmaha oofta iyo adhaxda laysgooyo maantuu aboodigu ku lalo ubaxa loo daajay maantii asaayadu dhacdo idil dagaalkeega maantii fuluhu naga ordo oo alaba soo rooro maantii raggan loo idayn naga ugaarowdo maantaa ninkii aarsan soo aar ka dhici maha nimaan edebdarownayn xil waa laga ajoodaayey aflagaada aan jirin nimaan kuula imanaynin oo kaa asluubsanahayo ka ku istixaynaya abu yahayba aadmiga ninkii sama ekaynaya abtirsiinyo kii xigay ninkan inay u dheeraynin addoomaha ilaahay nimaan kala irdhaynaynin ninkii aamuso shibah haddii erey xun loo geysto oon kula ekeekamin intuu ururku soo joojo aan xaajo awgeed la gubay ubacda jeexaynin anfaaciga adduunyada nimaan ku anfariiraynin oo xeedho soor lagu akhtimay ibir ka yeelaynin oo sida ardaal wax u cunayn alam ka siilaynin intuu aqalka baanjiyo nimaan aradda guulguulin aagaanta ciirta ah nimaan aaska dhiganaynin oo aan qumbaha awda noo ila xurka u jiidan aaqiibo loo galay nimaan kala ilaa weynin oo kuu ixsaan fali intuu edeg adduun joogo oo aan abaaldhaca oqoon soo ikhyaar maaha adhi badan lo iyo geed intii muluga adduunyaada ugub dhalaya qaalmaha umulay ee laga unuun gooyey eeraan fardood iyo gammaan aradka duulaya aqal weyn aroos biliic leh oo ila xidh loo yeelay
inaan quruxsan oo lagu ashbahay uusi iyo khayri oo aqal oo qool asliya loo gasho dalamtu aadaami nasteexiya wanaag iyo ninkii ididi kuu keenay umuurtii u leeyahay ninkii kuu abbaynaaya adduunka iyo aakhiro ninkii kuu aslaaxinaya ninkii maalintaad iilan tahay aana kugu qaata oo aan abaaraha dhag yidhi ooda kugu jiidin italxumana kaaga tegin sow ikhwaan ma aha halkaasuu ku dhammaaday waa afar qaybood baan u malay saddex qaybood afar qaybood oo caaqiiba leh isku sheegayo bilowga ahaa wuxuu sheegayaa inuu yahay nin islaama nin ikhyaara inuu yahay yani halkaasuu wuxuu yahay oo dhan ba isku tilmaamayha gabayga yani wuxuu ka mid yahay gabayada ugu adag ama ereyo badan oo adag ay ku jiraan kuwa in sayid maxamed cabdilla xasan marka bal waxaan jeclaan lahayn inaan qaarkood bal ereyada macnahooda aan helno bal kolkaa waxaan weydiin lahayn cabdulqaadir xirsi yamyam inuu bal qaarkood bal noo fasiro hadday intii aan ka gaarsiin karno waxaana ka mid ahaa ohey baa ku jirtay haa baa ku jirtay waxaanumalaha marka la eego eragu ereyo badan buu sayidku tuman jiray laba erey oo aan islahayn buu isu keeni jiray ama isagaaba mid cusub samaysan jiray hase yeeshee jumlada uu ku jiro marka la fiiriyo waad garan kartaa erey walba ujeedadiisa iyo micnaha uu ka helo adduunyihii xoolaba ninkii aragti dhiibaya oo inuu ohoogay yidhaah ka istixyoonaya intuu martida albaabka ka rogto oo ka xirto xoolaha oo dooda shishay ka maro uu dadka gadaal kala hadloo yidhaaho war iga noqdo xamahaye ninka ka istixyoonaya bakhaylnimo aan lagu tilmaamay weeye buu yidhi waa ka istixyoonayaa taasi kow waxaa kaloo ku jira mid kale oo anigu aan fahmi waayey idinku inaad fahamteen mooyaane oo aana maxaarada sidii oba u yaacaynin obadaasu obod waxa weeye nimaan diinta aafo u gelayn aakhiruu sabanka oo aan amxaarada sidii oba u yaacaynin meeshaa fulanibaa ka muuqata oo yaacid baa timid markii laysweeraray hase yeeshee waxaad moodaa haddana inay qolo tilmaamayso oo geeska afrika dadka dega qaar ka mida inuu ku sheegayo ayaad moodaa hey waa qolo taag daran oo markii wax laysku ridara yaacda markii kalena hey saasay ila tahay ha waxaa kaloo ku jira oo aan muxuu ahaa niman abuurka soomaaliyeed ka anfitaagayn anfitaagidaas anfitaagu waa santaag kibir baa ku jira meeshaasaan u malaynayaa ama aan yacni sakajaanimo ula dhaqmin oo beydka ka dambeeya marka la eego oo aan utuurada kufriga ugu adeegaynin weeye dadka gaalka mushaarka ka qaata oo ama soo basaasa soomaalida ama haddii ilaahay kuusaba ogolyahay la weyn yahay soomaalidana yasaya afka ka taagay sanka ka taagayn bay ila tahay inuu halkaasna uga jeedo anfiyada waa santaagda markaa ujeeda waxaa kaloo ku jira hoobay miya nin jahaad hoobinayo ubaxa loo saaray ubaxa loo saaray ku ol olaynaya jahaad oo ingiriiska alla ku diray oo kasoo horjeeda gaal oo dhan oo jajabinaya wixii ka hor yimaadaba ninkaasi sow islaam ma aha bidadka ka dambeeyaad ku garanaysaa wuxuu islaam ku yahay inuu ari iyo lo' iyo geel wuxuu arka dhiibayo oo haddii ilaahay kuusaba ogol yahay dagaal uu loo saaray calanka taasina waa saas uneex kelmad uneex la yidhaha baa ku jirta iyaduna gabayga uneexda gowracid inay tahaan ugu malaynaya ingiriiska eyga ninka ugu uneexaya oo ku arka jidada marinaya wey ashahaadooyin ba ashahaado la qmay tala ashaadowd ha ashaadowday wayaan soomaa shir agugay waayeel abyamay tala ashaadowday wey waxa weyde markay isku dhabaqday ee loo urbixin waaye ee tala isku ay isku dhalaasho ama ay adkaato irida jiqa albaabba isku xiran ee la bixin waayey xaajadaas afraha duubatay waa markay afarta adinba laabato afraha duubatay oo ay dhinacna u socon weydo ninka maalintaa ka arishaa aqil sawma maalinka gunaanada ninkaa waa aqilna waa noqdaa loo olmami waaye
baa iyadna ku jirta lool mabi waayey waa deeda taradde ciqax oo lool mabi waayey ninka maalintaa ka inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaad haye muxuu ahaa waxa kale ku jirta asaayo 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 markaa muxuu yahay macnihiisa asaayuhu dee waxa weeye waa gudab baan u malaynayaa dee waa soomaali caadiya taasi asaayuhu waa gudab iyo waa xumayn lagaga qof aad xumaysay oo gudab uu aad ka gashay ha idayn baa u dambaysa bal hadda kaas iyadana idayn idayntaasi waxaan u malaynayaa meesha si qalad ay horta ugu qoran tahay oo ilayn baa ku qoran laakiin filayn weeye aan laga idayn aan laga filayn meeshaan haddana waxaan ku arkay xaraf la tiray oo wiwiida qaylada uuda qaylada ha ahaatee wiwiiday kaga sii qurux badan tahay haddii aan haddii aysan qaafiyadda loo raacin ubato hahalka ubatada qayladeedii weeye dadkuna waa wiwi dadkuna waa wiwidimarka sidaasay ahaayeen erayadu gabayada sidkoo dhi waa iska adagyihin maxaa yeele af soomaaliga ayaa hadda innaga naga sii dhammaanayo oo waxaad moodaa asaga markaas eray caadi u ahaa aniga laftayga waxaan la yaabanaa kelmada ku jiray markuu xaashi akhriya ardaal iyo banjiyo iyo aas iyo ardaalku waxa weeye qofka sakajaanka ah oo wax iskuma falaaha oo meel walba isaga dhaco oo weeye oo wuxuu doono cuno wuxuu doono ku kalgasha banjiguna waxa weeye guriya faylfaylid aqalka nimanka banjiya oo dee saas u filga iyadoo xaaska iyo wixii la oranaa maxaad haysaa ilindi markuleyma dharkii alindiga dharkii alindid ahaana waad moodaa laakiin halkan waxaa ku jirta cunto iyo deeq yaa ku jirta sidaa darteed markaa la haysto laakiin inay dharkii ka timid baad moodaa sawirku saasoo bixinaya ninka dhalinta yari markuu dhegaysto kelmadda iiraan baad moodaa inuu akhriya eraan miyaaeraan weeye waxa weeye geela boqolka markuu gaaro kadin baa la yidhaahda ariga waxaa la yidhaahaa tiro lo-da waxaa la yidhaahdaa fadhi baa la yidhaahaa eeraantuna waa dee fardaha tiradoodii bay ilaa boqol faras oo kale wagana waa la yidhaha marka waa sheekadu waa saasoo lama wada fasiri karo gabayada sayidka oo qaar utuntay baa ku jirta gabyaagoo dhanna waa sidoo mid maalin dhaweyd uu akhriyayay idaaja oo nin la yidhaa axmed dirir uu tiriyey baa beyd waxaa ku jiray isla joog baraan iyo waweyn ma arki waayeen xoolaha waa lala joogaa laakiin ayagiyo isla jooga waa tumasho eraygaas isla joog muxuu ujeedaa waweyn ma arki waaye muxuu ujeedaa isla joog isku jira waxaan usoo jeensan lahayn aakhirkii gabaygan sow maaha oo xaashi akhriyo macnihiisan haddaynu isweydiinay maxaa ku kalifay sayidka inuu gabay noocaasa tiriyo oo naftiisa uu kaga waramo oo yidhaahdo anigu ninkaasaana taasu waa arrin cad dhibaato ma leh waxaa jirtay sayidka dad oo dhan baa la dagaalamay markii dambe nin in wax laga sheega ayaa caadi noqotay maxaa yeelay dhowr meelood ayaa lagala dagaalamay wax se jirtay in niman wadaada ah oo dhowra laga kaxeeyey soomaaliya ingiriisku ka qaaday oo maka geeyey oo yidhi ashkateeya sayid maxamed saalex ka ashkateeya in kale sayid maxamed wuxuu samaynaayo dhaca dilka sayidnimada uu sheegtay u sheega macalinkiisii oo waxaa tidhaahdaan maaragtay ninkii aradii waa kharibay ninka loo sheegay uu leeyahay ku dacweeya waa kuma sayid maxamed saalax oo dariiqada saalixiya madaxu ahaa shiikhana markii hore sayidkana markii hore dariiqada soo siiyey oo maka jooga waata marka warqad baa lasoo qoray warqadii ayaa la keenay ayl meesha la yidhaaha sayidku kama qarin dadkii warqadii waa u dhiibay wixii bal warqadda akhriya xaaji cabdiraxmaan sayid maxamed naxariis allaha siiyey wuxuu igu yidhi
سيد محمد صالح مركي هو روحه قري ورقد لطيفة وأن حماني كجرين أو يلي أري ماذا سأل شيء قاية بالحال كين لك أول رمى إسكجر مارك تمحو هاي دعاية دعيان كايو على لدك ورقد عن عرب الهين هسا هاتين من كيبا انتي ورقد كلي تقرين مركي سيدكو سيد محمد صالح ويه ومغسوش أوكعو كاتون كيسا مارك تمحو تين براها وآه ورقد كو شاب بديو مركو مغسوش أجيلا يو إسكب حيا ميشو كاكتاقا ورقد دي كيسا دعان هيا وآها انتي العكسيين بي مهرقي كغدف صدين حاج عبد الرحمن سيد محمد بايقوي رساس مركا ورغد ايه صغرتين ايه لوك اللي جايه ورغد على بيضة هيد وطيل هنت هيدو لسودي بي لقو بدل لقو بدل ها مركا ورغد داس نواك الجواب ايه دراوش نواقو شيغا ايه وحقو يهي ايه وواقو جيدان وحال ايه ورغد مركي لكياني وحقو دي بي شيخ عبد الله غريو من لورين شري وغيره وحصانها مركي دمس الحجوبة يرجع عن جيل كم من نقضي ما يلا مدلي أيو ودي وحي بالآخري دراويشتي أولن أبادن كيديو فردنا أيا قول قلبة هركا ورغد اللي أقري ورغد سوا ورغد كعيسى عن جيل إني دعضه وإنغلاب لغو سميه ودريغد لغو كرياعه ودباتده كينتي ومركا waxa jirtay in gabadha loo soo diri jiray oo maaragtay muxuu ahaayay wax laga sheegi jiray waxa jirtay in hadal warqada loo soo qori jiray wax laga sheegi jiray masalan ba ka soo qaad sheekh abdullah qudub wuxuu tagay baargal isagoo boqorkii boqor usmaan la jooga ayaa boqorkii weydiiyay wuxuu yiri warbalinkan la yeesheegayay sayid maxamed abdullah xasan bal nooga waran sayidi waa jahil buuridadkii lumiyay aan waxba kala aqoon kolkaas uu boqorkii waa maalinta leeyahay boqorka ficil baa laga dareemay wuxuu yiri war sayid maxamed waa jahil ka maqlimayna runta noo sheeg buu yiri sheekh abdullah waa ka warqadda uu soo qoray oo sida uu soo diray wasiyadii taasu 2000 bay ahayd 350 uu kaga jawaabay oo af carabiya waa taalo waa buugaad haysa waa ku qoranta marka siyaasada dacaayad ugu furay de way iska aan fiayay wuxuu leeyahay waan igu saasaan ahay ninkii iga fiican ha soo baxo deeqsi baan ahay islaam baan ahay maaragtay muxuu ahay walaal baan ahay ma wax walba sheegay de intii nin lagu rabay uu meesha ka sheegay nin muslim intii lagu yaqiin ayuu meesha ka sheegay marka way isbarraxayayo waxa ay sheegayaan muubanaanka iska dhiga waqtiga uu tiriyo waa goorma waqtigaas waxay ku beegan tahay كو يتوان كي لبي يتوان كي معها كل يسغال بقول يكو يتوان كي كل يسغال بقول يلبي يتوان مركا حل قام حادث لي ذي ويسك دافع اي ريراشو والله كل كاو حي هي هرطول كي دقال كي الدنيا ذي كوباد وصو يلي يليني ان كل كا جوي واسك عكرا وحاوي كل كا ان نبضي يساق هرطا نبض بوها لو دي ايلي يبلو كاتو ديكو حتى طريح وكل كانو سمايستي een qalcada kulka wax la yiraahdo sababaha uu jabay waxa ay bartilmaameed uu noqday kulka ee dagaalka lagu waday ee waxaan in iska socda laakiin kulka bartilmaameed ayaa sameystay ee talaax ka noqday ee meelaha meel walba qalcadu ka sameystay deesana meel loogu soo hagaago ayuu horta yeeshay kulka dacaydadan oo lagu furay oo deetan sheekhu noo sheegay canjeel dadka dhaca xagoomaha dulmiya dubcad wada qaata dambi waxa sameysaan anayna daminaya gabaygiisa loo egeysiyo waa lagu dabaqay waa lagu dabaqay dadka dhaca agoomaha dulmiya dubcan wada qaata dambi waxa sameysa rayni dabminaya marka nin dhinac ingiriis ay ka dagaalamayaan oo dhinac shiikhiisii laga horkeenay oo dhinac muxuu ahay soomaalida gudaheedii ay wax ku sameeyeen oo dhinac orda dagaalada ku socday dhowr nooc bay ahaayeen uu isagoo qudhiisu dee wajahay mid waxay dee tii weyneyd ee halkan buu ku sheegay ee uu yimid ee ahay tii tikaalada mid waxay ahayd qaadiriya saalixiya oo iyaga ku dhowda tartanka dhexeeya tartanka dhexeeya oo sayra ka sii aad ku yara waxay yana ahayd mid kooka eegto waxay ahayd tii reer hebelka yana ka maqlay inuu Soomaaliyeed baa ha kulka dariiqadan in ka soo cid waliba ku jirtay haddana qoloqolo ayaa loo wajahay oo kulka meel la sii marayo reer hebel la sii marayo oo kulka xitaa ingiriis lagu dilay reer hebel la sii marayo dhibaatooyin badanna way dhaceen oo dee hadhow barnaamijyada damaan ku sheegi doonaa
oo dhinac walba ka dhaceen kolkaadi laakiin afka dagaalka afka isagu waa kan oo uu ka sarreeyey nimankii ay sahiyeen afka uu kaga sarreeyey laakiin waa laga badnaa hadana wada kulma meel baa lagaga soo weecanayo kulma meel baa lagaga imanayay ha waa hagaag daawadayaal sidan barnaamijkan oo keliya ku dhammayn kari mayno taariikh socotay dhowr iyo labaatan sannadood waana qaybtii u horeysay oo aan maanta soo daynay iyadoo ay ku xigi doonaan qaybo kale oo aan xagga niiga soo tabin doono annagoo u mahadnaqayna odayadan kasoo qayb galay barnaamijkan ha u horeeyo xaashi sheekh jaamac saciid yamyam iyo idaaja waxaan ku kala tagaynaa nabadgelyo iyo kulanti dambe oo wacan.